dhalinyaro maxaabiis Soomaali ah oo ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya oo la soo daayay. Cabdifataax Durdur ayaa idin faahfaahinaya. Maxaabiistan ayaa si tahriib ah waxa ay ku gaareen dalka Liibiya iyagoo doonayay in ay ugu sii gudbaan dalal kale, balse ay gacanta ku dhigeen ciidamada dalka Liibiya. Xogeyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya, Ayuub Xaanshe, ayaa sheegay in maxaabiistan dib loogu soo celin doono dalkoodii hooyo. Maxaabiistan ayaa tiradooda waxay gaaraysaa 14 maxbuus, kuwa oo in muddo ku xirnaa xabsiyada ku yaala dalkaasi Liibiya. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Liibiya ayaa xoogga saartay sidii muwaadiniintaasi ee dalka dib loogu soo celin lahaa. Maxaabiistan ayaa lagu wadaa in maalinimada beri ah ay dalka dib ugu soo laabtaan, iyadoo safaaradda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixisay sidii dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ay dalka dib ugu soo celin lahayd, iyo guud ahaan dhalinyarada kale ee ku xiran xabsiyada ku yaala dalkaasi Liibiya.